السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليد السلام إنا دمان دتك سوماليات دمان دتك إسلام كا ميل والبوعة شوكتان كسو دوادا وربيحين ير أو أبديدة وعن ذكو أبديد كرين إنو مقالة دا لاس عانوت دي لحيد مو ومالين كالي ومالين سبتي سبتي دو حيا حيد مالين تعاديقا حيد دتك سكولات كا إيو ودنك shaqooyinka iyo la bilaabo laakiin qoladeeda qurbaha waxay noo ahaan jirtay sabtida maalinta nasashada ee ay ayamahan joogeen ee magaalada ee Hargeysa oo lagu cadaadinayay Muuse Biixi inuu maleeshiyadkiisa kala baxo ee magaalada Lascaanood ee sida aanu maqalnay qolada international community gu waxay la soo xiriireen ee isimada dhaqanka ee gobolada Soor Sanaagayn ee ku sugan Lascaanood waxayna weydiyeen in ay aragtida ayagu naftigooda ay ka qabaan haba joojin laga sameeyo magaalada Lascaanood ee dhinaca waxaan ku jiraadaa ninka hoggaamiyaha waa SNMta waxa uu ku andacooday baa la yiri hadii ciidamadeeda aan kararna meesha dib bay nooga dabaymanayaan meel walba aanu tagno way nagu soo weerarayaan marka hadaanu dib uga baxno miyay naga soo duulaan kamiye naga soo daba qaadayaan oo hadaan nagu xabada joojino marka arintaas ayaan rinaa xogaa inaannu ka hadalno bal marka ugu horeysa Rashid ku soo dhawow bal adigu sidee u aragtaa arintan hadda la sheegayo saaka magaalada madaficdu way ka dhacaysaa ciidan la qaaday ma aanan maqal ciidan la qaaday ma aanan maqal marka bal ku soo dhawow sidee u aragtaa bal arrimahan ugu dambeeyay magaalada ka jira aad baad u mahadsantahay axmed laari boqolkiiba boqol waxaanu joognaa Lascaanood Lascaanood maalinta toddobaad baa dagaal ka socday maasha allah hadda weel fiican buu marayaa waxaan ogahay in dagaalkii cadowga si xun dhaawac loogu geystay oo ay runtii maanta ay ku jiraan meel adag oo maaragtay gabaabsiya ciidamadoodii ku kala qaybsadeen ku kala jabeen ku kala carareen oo la sheegayo meel walba inay maaragtay baroori ka socoto oo leeyihiin wiilashiyada cidla dad talaho derisa in inta rasaas iyo hub iyo madaafic loola tago in lagu garaaco raalli kama nihin dadka reer Burco aada baan ugu hambalyeynayaa oo maaragtay dagaalkaasi inuu istaago oo Muuse Biixi iyo kooxdiisu aan cidna ka naxayn oo Burcaba dadka ku leynayay ay dareemaan dhibaatada ay nagu hayaan maanta oo magaaladii Lascaanood aan dhex marano oo runtii magaalo weyn noqotay oo aan maanta cidi dhex joogin dadkii lahaa ka qaxeen tuulooyinka tuban yihiin ku haraadan yihiin ku agabla' yihiin ku goryala yihiin adiga si oragta xabajoojinta xabajoojinta anigu waxaan u arkaa xabada shuruuda ku xiran adiga dhankaaga xabadu inay istaagto waa waajib wixii shuruuda ee ku xidhana waxa weeye horta ciidamadu waa inay ka baxaan magaalada iyo agagaarkeeda kow dalka inay ka baxaana waa talabaad dalka kan dhibaatada ay ku sameynayeen 15 sano daawadeeda waxa u ah ciidamadaas qowlaysatada Muuse Biixi inay ka raraan gobolka inay meesha ay iyagu isku ilaalin karaan oo gobolladooda ah ay geeyaan weeye dalkani nabadgelyada ciise Muuse Biixi ciidankiisa uma baahna nabadgelyo xumada gobolka ka jirta dilka ka jira dhibaatada ka jirta iyagaa ku haya marka waxaanu leenahay ha ka baxeen magaalada kow waa inay ka baxaan oo ka durkaan oo ka fogaadaan waa inay ka qaadaan meelaha ay wadooyinka taagan yihiin ee kontaroolada isu dhexeeya ilaa tukaraq baanu doonaynaa waayo ma doonano nin aanan isku ahayn qadiyad iyo isku dal iyo isku mabda inuu annaga baabuurka iyaga istaajiyo oo yidhaahdo xagee ka timi waxaan rabaa ciidanka inay ka qaadaan magaalada Lascaanood inay ka qaadaan hubka ay la dhacayaan inay ka daayaan artilleriga xaalayto waxay ku baaqeen xabad joojin ilaa saaka sidii waagu u baryana madaficda way ku soo dhacaysay magaalada marka waa xabad joojintu deeday runtahay waayahay taas waxay ahayd Red Cross ta ambulance oo iyadu naftigeeda magaalada dhex maraysa waayahay Rashid laakiin sidee ayay kuula tahay iyadoo aad ogtahay maalin walba ciidan hor leh inuu Muuse Biixi ku soo daabulayo gobolka waad maqlaysid ciidamada halka laga soo daad gureeyay ciidamada halka laga keenay intaas oo gaariyo technical aba halka u gudubtay in maanta ay soo saaraan oo yiraahdaan xabajoojin baan ku baaqnay
horena loo uga ilaa maalintii odayaasha ku baaqay shirka inay hub iyo sanad ku urursanayeen siday arintaasi ay ku tahay suuragal ma loran karaa waa qiyaamo international community oo qiyaamayo ko wuxuu qiyaamaya hooyooyinka Soomaaliyeed wuxuu qiyaamaya abayaasha Soomaaliyeed wuxuu qiyaamaya caruurtii la yiri shaqo qaran baad qabanaysaan ciidamada lagu ururiyay oo runtii ubaxoodi ah wuxuu dilaya oo leenaya oo baabiinaya oo xuqdad ku abuuraya iyo dagaal aan dhamaanayn caruurta shaqada qaranka ay ugu yeereen kuwa maanta kulli adeyna iyaga u badan yihiin barunta markaan ku sheego waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda gobolada Burco macnaa Togdheer gobolka Waqooyi Galbeed Maroodi Jeex Hargeysa Gabeley iyo meesh wixii ka sokeyaba warkada ay caruurtiina inaad u soo dirtaan malakumoodkoodi ama maskaxda kaliya dhibaatooyinka ka gaaraysa idinku ma qiyaasi kartaan maanta colaada uu abuurayo xumaanta uu abuurayo burciye laascaanood waligood ma taanay ahayn laba magaalo oo darisa oo kala ganacsada oo kala mishaaxa oo halka kan ariga laga raray wadadan mar kaliya oo burci lagu aamino inay ka dhoofaan walaalayaal dad isku mid aanu nahay ee maanta Muuse Biixi iyo qowladisadiisa inaga qabta inaga qabta ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool daris baynu ahaanaynaa sidii baynu mataana u ahaanaynaa waxaan idin ka codsanaynaa inaad ka saartaan Muuse Biixi iyo dadkan waalan ee runtii aan aqalka bilaadankaba ku jirin oo xasuuq iyo dil iyo qabqab iyo gumaad waxaan ahayn aan ku fakarin xoog ku fakaraya awood sheegasho ku fakaraya haddii uu doonayo Soomaaliland taayir dadkii uu lahaa anaa dawladda inuu xasuuq maaha oo ku sheego argagixiso marka waxaan ka xumahay inay saaw hadlaan inay saaw shaqeeyaan waxaan doonaynaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay la hadlaan dadka gobolada Waqooyi ka soo jeeda ee Muuse Biixi magacooda ku shaqeysanayo walaalayaalow la hadla qofkan criminalka ee dilaaga ah ee dhigicabka ee aan cidna u naxayn war Hargeysa ku leenay dad shucuurtooda muujinaya burcu ku leenay wuxuu ku leenayaa sanaag waaye halkan hadda taaganahay waa bartamaha magaalada Laascaanood waa meelahii uu ka bilowday banaanbaxyada dadka shacabka ah xarunta shahaadada way hadda halka aanu taaganahay hadaan idin ku qabto halkaasii waa xarunta shahaadada ay ku dhigan tahay SSC ee waa magaalada Laascaanood sidaad aragtaan laga xoreeyay laga saaray kaligii taliye Muuse Biixi asalaamu calaykum ahlan wasahlan iska warraba hawl baan ku jiraa isaa tahay xoogaa hawl baa gaartay baa la yidhi haye waa waxaad salaamaya qeyl Allah ka dhigo haye waxaad salaamaya waaye halka aanu taaganahay waa aargada shuhadada waa magaalada Laascaanood aad arkaysid dadkii lahaa reer SSC ay dhan walba ay ka marayaan maxaan ku jiraahdaa maanta laakiin sidii hore way degan tahay oo maxaan ku jiraahdaa xaaladu sidii hore way ka degan tahay oo waxaad moodaa marka laga reebo madaafiic saaka galinkii hore dhacaysay inay wax kale dhicin Rashid Inamari horenood inay wax kale ayan dhicin inay wax kale ayan dhicin hadii ilaahay idmo laakiin waxa weeye muhiimiyadda waxa weeye sida kaliya oo ay xabadu ku istaagi karto waxa weeyaan oo dadka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ay qaadan karaan kaliya waxa weeye dhamaan ciidamada Soomaaliland ee jooga gobolkan in ay ka baxaan oo laga saaro weeye dhamaantood in laga saaro dadkana iyaga xaq u leh in ayahooda ka tashtaan in iyagu ismaamulaan oo dawlad ay isu noqdaan oo cid kale aan wax u dhigti u yeerin oo aan roran qoladaas aad tihiin iyo cidaas aad ka shidaal qaadataan ba taasa muhiimiyadda ah taasina dadka deegaanka ay ku dagaalamayaan oo dagaalkani salka ku haya inay iyagu ay u madax banaan yihiin wayna cadeeyeen ismada dhaqanka goboladan inay ka tashtaan ayahooda iyo inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay tahay dad hoostaga maamulka ama nidaamka dawladda federaalka ee Soomaaliya marka insha Allah biidmillaahi kariim lama